fadlan muxuu maanta imtixaankeenu fududaa? Su'aalaha badankoodu waxay u badnaayeen si waaban yaabay. Maanta waxaan isla macallimada halkee baa laynoo qabtay? Maymay hablahay waa qalad. Hablo way isku dhex jireen soo maaha, waxay u badnaayeen inay isku dhex jiraan. Maxay aad ka qabtiin? Alhablahay walaa aad baad umaasanta, wallaahi aniguba saasan ku soo qoray. Su'aalo way isku dhex jireen, waayay su'aalahan bay naga tuura. Koobaabku iyo tru and falsku waxay u badnaayeen wada f soo maaha, iminkaba hablo. Maymaynaya hablaayo, badankooguba waxay ahayn tru. Xabad kariya malaha efay soo maaha gabdho. Ha wallaahi saasay wada haayeen, is way noo sax. Waxaaba iska soo dhaafadnaa structureku, haddaba muxuu ahaa structurekana? Inta badankooga maa su'aalo koogooban laga jawaabay, mise wax kale ayuu ahay? Maymay hablaayo, su'aal walba waxaa loo baahan yahay explain iyo describe iyo tabiskeega oo dhan. Mayna sidaa ahayn gabdho? Anigu sidaa baan ka soo dhigay, gabdhuhuna waxaan u malaynay la mid yihiin. Naa waxaaba iska dhoo soo dhaafa, waxaad ii sheegtiin isku beegbeegi, sideeba iskugu beegbeegteen? Waxaan u malaynayaa macallimadu doorka mabayba soo adkeyn hablaayay. Mid walba midda ka soo horjeedin baaba lagu beegay, taasabaa ugu fududay soo maaha gabdho. Wallaahi aad baan maanta usoo garanay. Waxay xalay tooloo dhan indhaha igu soo madoobaaday. Ma ayar baad leedihiin? Afumuu badnayna leefanka soo wada dhigay, iskumaan beebeegin. Imtixaanka waxaan u malaynay inaan waxba bahalayn, ba naagaan xunnayagaaya ogaa sida xaasidnimo ay igu galaya. jabtar badan baa ii harsan, iminkana waa la galay. Waxaan samayna ma garanay, tishaayna waa aan dhacay. Alla waligeyba ma dhacataan unbaan ku jiraya. ayaana walaalay dhigaysta, shalayna waa aan dhacay. maantana waan dhacay, ay ka waran hadday adii sheegsheegtiin. ana aniguna waxaan inku dhaamaanay soo sheegsheego. maxaa aad ka qabtiin? wallaahi aniga waxba ma garanayo, waana ogaan lahay, waanan ku soo sheegsheegaynaa. waxba ha baqanin. gabdhay dhigaysta, maanta imtixaanku aad buu fudud yahay, sidii cishadii hore uma darna. iminka waan idin qaybinayaa ayar fadhiya. hadalkan ka maqlayada ayaa garan doonta. ima fahinteen? iminkada waa ina qof walba wuxuu qabsan karay uu sii qabsado intayna gaadhin. hablaay balsiida waraaqadaadan hayn qishnay, maxaad gacanta kaga haysaa? u yara banee. ha walaa waan ku maqlay, waan ku maqlay. iwar sheekada, maxaa tiri? labadii reer markay isku rogmadeen, maxay intaa kasii dambeeyey? naxasudadii kurka wiila noo yara banaan kala eegana masiiba, mise waa dhiiban ku odan? ayaa taadaa koona xigtay? soo kacdan kuguuri, waraaqadaad u geysa gabadha kale waa maxay aad wadataa? inaanan kula socon dad ii haysataan ayaahay. maanta o dhan marka dhaqdhaqaaqa sid kolba taa waraaqad kasoo geynaysa, kolba taaad keenaysid waraaqad kale. aani waxba ma aan geynay macalin, waraaqada iga duushaan soo qabsanayay. adiguna telefoon baad ku hadlaysay macalin, maxaan sameeyo kale? maymaynayaa, kurka sigaaga soo qaado kaale kaale. halkanay soo ag fadhiiso, anigayba rabaan inay naagahan yaryara iyo qishaan fadhiisanaya halkan, oo waxaad karaysid barhan eega. iminka soo fadhiisa baan kugu yidhi. intuu ilaahay dab abuuray, maanigaaba arkaysaa. xiibsadii horena waad iriday, sida meel gaara ii fadhiisisay. iminkaba maxaa aan qishaa? way macalin, wallahi waxaan waa qisho. meeshaad reebtidna waa aan fadhiisanaya. aayarun igu dheh halkan fadhiiso, aniga fadhiisanay. fadhiiso bahal yahay xuni, waad qishtaa soo maaha. waan ku fahansanaaye ka waran. iminka haddaanan aayar kaa jeexjeexin waraaqada, ayaaba sahlan tahay. bal iminka maxaa aan ka shaqeyn? qish baan kusoo tola galay. habaar qabtadana meelay ka timid ma garna, ilaa shalay tooliyada ayaa idinaysa. waxba haddaan efka wada dhigi waayo. haatanna efay ka dhigtay. walaahinayna waxaan shaqaynayn, naagihiina waad iga qishasin soo maaha. afartiinaa balamay, anigu waxaan rabaa inaan waan ka galo. igama qishi kartiin maygu naagihiinan? nayaahe yaa wax kaa qishaya? soo fadhiisa baalayeela ku faraxsan warqadan. idka kaa qishasa bal sheeg baan kugu dhiyay rabtaa waraaqadaadan. adigiyo labada naagooda kale iyo tan macalimada ag fadhidaba qish baad u googoodeen. ee orda wax akhrista intaad qishaysa inaad rabtiin inaad qishtiin. maxaal yahay naxsan yaa wax kugu faray? macalimada hamanaama qasiin in ayar iska fadhiso. qof wax kaa qishayana ma jirte. yaad aragtoonayaa wax kaa qishay? naa idinkaa ka qishaya. ayar fadhiyadan kuuli, meeshanna maxaa ka socda? ii sheega bal, waxaan qishaya ka kale. macalin, naagahan afarti waxay iskula balameen inay wax qishaan, anigana waxay rabaan inay iga qishaan. macalin, ee iga bedel naagahan baan kugu yidhi. waxaanu ka qishnay macalin, ma jirto. baasha iyadaa faraxsan. ayar fadhiiso, wax qor ku dhaanaga iilka iyo itxaanka iskaga kan baabiinaysa. ayaad ahayn idinka ayaa qishaya, mar walba gabadhan ka qisha.
kalay arkaa gaaska sidaas la afartiin aan u qashaysiin oo wax ay u qasaysiin isoo dhaaf aniga in garanaya maamulka ayaan dhamaantiin been geynaya afartiin buu waa arki doonki waxa leen ku soo sameeyo tanna waa haday wax garatayaduna gabdhahaygiiyo waxyaabaha leen ku sheegay hooy xilmaad iska daynaysiin xilmaad qashkan iyo balaayadan la sheegay iska daynaysiin macalin anaga waxba ma samayno macalimadana nalan tusay ka waran haddaad imtixaanka dib la nooga qaado waayahay gabdhahaygiiyo waaba nin eegaya meel gaarana imtixaanka ugu geli doontiin maxaad ka qabtiin waxba anagu kama qabno laakiin iyada ayaa macalimadan nagu soo diraysa gabadh yar bay rumaysanaysaa macalin aguna noo rumaysan baan ku odhanay waayahay waxba kama qabo macalimada igu yeedha anigana macalimada la hadlay itixaankiinina waad heli doontiin aya macalin ka waran haddaan iskaga galno galaaskayga maxaad ka qabta afarteedoo keliyuna aan galno sidaas maxaa noo diiday maya horta igu yeedha macalimadiini sow ma rabtiin idinku inay itixaan laynka qaado cerka waan inkaga qaada anaa inka qaaday orda dhegeyse hablaahi hablaha yar waa habla yaryare hala tirsan man anigu ku gooran lahaa lamaan tirsan iyagaa qish laga karayn dhulka hoostiisay xitaa qishka ka soo saaranaya kuwa wada iga yaabiyeenba iyagay u taalaa meel banaanan kaga qaadi doonnaa imtixaankoogana waan ka qaadaynaa ee adiguna imtixaanka waad qishise gabdhaha imtixaanka laga qaadayo ayaad raaci doontaa baan ku guud la macalimaad aniga iga reebtiin waaye bal aniga ayaa soo eegi doona imtixaanka waaye waaye guda lixiyo tobanaad doorka hore bibay iminka talo wasiibay noqon doonta alayaa waxaan imtixaanka baasiga dadejiya idhegeysta gabdha hadaba waa aniga waraaqadaha halkana maanta lagu gelayaa wax walbana dhulkaasi yaalayaan bal han arka taysta qaajiisa iyo ta kale ognay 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 doorka hore labay saxaye maanta siiro baynta faaxitaa waan ka hoosaynaya alanayaabe maxaad u qishteen hadaad qabtiin intaan garanayo waaye daafka iftaydii baa idhaantay anagoo iskaga qora oo imtixaanka bargashta kani uu adag yahay saacad keliyaanad haysatiin haddaa saacaddaasi dhammaato wallaahi baanan inka qaadin dhaqsadaan inkuri idinka waxaan oo dhan isku geystay keena idinka intaalaay labaiyo toban biish bay ka shaqayn kari lahayn kuwaani maxay ka shaqayn doonaan keenan ayaad ahayn waraaqadaha waxbaba kamay shaqayn baa awoodi billa sideediyo toban biish bay kasoo dhigtay sida dagaal la gelayo kii taariikhda alla waxay waxaani macalimad ma aha walaalugadii weli weliya bixi kari laaday hablaay adigaabay dhaama oo hungacay bibsigu inaan hungacaan isku dayay anagu keen aniga ma ii dhibbal hablaay inaan hungacayn kale waayo hungacadu bay noo soo baxayso naa waxaan inaga ayaa isku geysanay waxaanoo dhanba